cudurkan la leeyahay fads waxyaalaha ugu mid caatahay qofkii intuu cunayay iyo inta ka baxaysay baa kala badan. Waxaad halkaas ka arkaysaa gabdhaha soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kaysas badan oo noocaas oo kaleeta baana soo maraunuga marka uu bridge hoos lugulugaha keeno waa inaa gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunugakiishanaadewadaha caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa. Laakiin dadka da-da ajkaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada laiska qaadsiiyo maarkaysaa inaysan dumarku uurka qaadinin waa wax jira. Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa aad ahaan diinta xataa way sheegaysaa badanaa ma qaado. Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin waxay xaq u leedahay inay ka tagto. Mataqaanaa shareecaduna waa u banaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ikhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo habeen walba oo sabti ah axadina soo gelaysa xiliyadan oo kale aad ka daawataan halkan. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaa marti noogu ah ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo isagoo halkan caawa ila fadhiya, booqasho gaabanna ku jooga magaaladan London, isagoo gobollo fara badan soo maray kadib markuu ka helay casuumaad rasmi ah siyaasiyiinta dalka Ingiriiska ugu horeeyo, meerka magaalada London xafiiskiisa, iyo weliba meerka magaalada Bristol oo si weyn usoo dhaweeyey. Waxaanu Cabdiciis ka wareysan doonaa xaaladda magaalada Hargeysa, safarkiisu waxa uu yahay, iyo nolosha guud ahaaneed ee shicibka ku nool magaalada Hargeysa, iyo siday xaaladdu ay tahay, iyo waxyaalaha u qabsoomay intuu isagu uu joogay xafiiska meer ku-xigeenka, iyo waxyaalaha soo socday doonayaan inay qabtaan inta aan la gaarinin doorashada weyn. daba waxaan jeclahay barnaamijkan insha allahu tacala inaad kaga qayb qaadataan aaladda Facebook-ga, Twitter-ka, iyo weliba emailka shaashada ku yaala a.xafiira@tvuniversal.net. barnaamijku barnaamij siyaasad ah ma ahan ee xisbiya ishaya, waa barnaamij bulshada loogaga faa'iideynayo laguna kala warqaadanayo si loo fahmo xaaladii ka jirta dhulka hooye ka jirta sida ay tahay, si wax loogu ogaado, iyo wixii waxqabad u baahan sidii wax loogu tari lahaa, iyo xaaladdu meesha in ka marayso xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga caafimaadka, xagga nadaafadda, iyo weliba waxyaalaha la halmaala, iyo daayar soomaaliyeed oo fara badan oo magaalada ku nool oo shaqo la-aan ay soo foo saartay, iyo waxa ay sameynayaan xafiiska uu sameynayo sida u shaqo geyn lahaa dhalinyarada yaryar ee faraha badan si ay tahriibka uga badbaadaan ay u joogaan dhulkooda hooyo. waa hagaag waxba yaana war idinku daarin. Waxaan jeclahay mar koowaad inaan soo dhaweeyo ku-xigeenka meerka ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Universal. Aad baan kaaga mahadcelinayaa xilli dambe ayadoo tahay inaad naga aqbasho xilligan aan noo timaado. Cabdicasiis, soo dhawow. Waa dhowahay walaal Cabdixaafid. Waa hagaag. Marka horeysa waxaan jeclahay inaad noo sheegtid safarkaagaana muxuu salka ku haya. Safalkaygana wuxuu walaal salka ku hayaa, waxaanu macsuumad rasmiya ka helay sidaan kuu sheegayo meeyare ka mid a maayarada dalkan Ingiriiska. waxaanu ka helay meeyirka dalkan Ingiriiska magaalada Bristol, Lord Faruk Chowdhury. waxaanu ka helay maayare kale, deeto waxaanu isku xidhiidhinaynay marka u horeysa mataana ka dhigaynay magaalada Bristol iyo magaalada Hargeysa sidii ay u noqon lahayd, sidii baahiyaha dadkayaga ama magaalooyinkayaga Hargeysa aanu ugu keeni lahayn, aanu xidhiidh ugu samayn lahayn magaalooyinka dalkan ku yaala Ingiriiska. ilaa imikana qaar maayaro fara badan waanu kulannay, waxyaabo fara badanna waanu ka wada hadallay. safarkayga ujeedadiisuna waxa ahayd in aanu xidhiidh kaa samayno oo aanu wax walba talo, aqoon, qalab, wax kasta sidii aanu uga heli lahayn ee dowladdan Ingiriiska, maayaradeeda ama magaalooyinkan Ingiriiska ku yaala iyo magaalooyinkaygii ay iskugu xidhmi lahaayeen, oo anigu khaasatan magaaladeeda aan ka socdo ee Hargeysa. waa gartay. marka Hargeysa iyo Bristol in la mataaneeyo wada shaqeyn buuxdan idin dhex marto. waa gartay. marka maxaa kaaga hagaagay markaad meer kala kulantay? waxa iga hagaagay soo dhaweyn fiican iyo fikirkaygiioon u gudbiyey iyo arrinkiioon ka wada hadallay, siduu marka horeba noo soo macsuumay, iyo aqbalaad fiican oo uu naga aqbalay. waa gartay. meelo kala duwan baad martay intaad hadda UK joogtay, maxaa kamid a marka laga soo tago? waxaa kamid a marka laga soo tago Bristol, kabacdi waxaanu la kulanay gabadha la yidhaha Kerry McCarthy oo ah iyaduna gabadh baarlamaanka laga doorto, baarlamaanka ku jirto Ingiriiska, waxaa laga doortaa
بريستول وانو لها دالي وحانو الباب والبو وانو قراعينا وحانو قراعينا ضدك ايقنا صوت دورتي وانو كتاقني كادف وانو تاقني كادف وانو لكو لاني سيدا سوكالي نينا سيمبليقا اقل كا سيمبليقا نكمي دا ايانو لكو لاني وحانو لكو لاني نينك لو يفاير مدكا نينك قابرسان اساقالكا اكساكتفكا مايركا لاشاقيا كمي دا وانو اوقود بني ماها ان انو ماانتا وحكيها لو بريتولو وحكيها لو ان انو حرير سمينو ان انو ضدكن انو مادام ضدكو اي نصو دارسدين او ضدك ارقسي جوغان نصو دورتين ان انو الباب والبوو قراعنو ده توانو الله هادالي وانو كتاقني وحانو لكولان هادنا مايركا اما قبادة مايرات دكاة ان شفيل يدا نسيفي عان حرير بانو وضيالاني وانو كوضا هادالي ارنما في عان ميل بانانو اسلا ديقني وحانو كسو قنوانا نو بلان تيدو دن بيسي هايد مايركا لدن mayirka ladan isagu wuu magnaa oo safar buu ku magnaa waxa ku simay mayir ahayd gabadha mayir ku xigeenka victoria iyadana waanu la kulanay si fiican waanu wada hadalay waanu ka wada hadalay saddex qodob soo dhaweyn iyo xiriir isbarasho ka bacdi in waxyaabaha baahiyaha ayaga aanu gudbino in saddex in wixii ay noo qaban karaan ay nooga soo jawaabaan in aanu ku wada macsuuno dalkayagii iyo dadkayagii iyo caasimadeedii jamhuuriyadda somaliland cid walba waanu u sheegnay inaanu ku macsuuno waa gartay waxaan aan sheegtay victoria la kulanteen gabadha ku xigta ameerika london boros golaha deegaamada marka loo fiirsho waa gabadha ugu xoogga badan ugu awoodda badan maadaama ay kursiga ku fadhido way idin soo dhaweysay waxaanu haynaa dabcan sawiro iyo waxyaalo fara badan oo jecelnahay daawadayaasha inaan la qaybsano intaana taa u gudbin laakiin waxaan ognahay london laftigeeda si weyn lagugu soo dhaweeyay habeen dhaweyd waa run xafladdaas kan oo ballo furbixin kooban laga sii xafladda si fiican waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool caasimadda ingiriiska iyo hareeraheeda oo yimi hablihii xafladdaas soo agaasimiyey ee gaaroodi oo iyagana si gaara ugu sii mahadnaqayo alxamdulilah waa nala soo dhaweeyey si qurux badanna waa nala soo dhaweeyey waanan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey ee ahaa hablaha gaaroodi iyo dadkii yimidba ee ahaa dhammaan reer somalilan oo dhan waa gartay waxaanu ka haynaa report gaar ah arrintaa ku saabsan si xafladda u dhacday aanu dhawaan dadka tusi doono iyo weliba wareysi kale oo gaar ah oo dad ka soo qayb galay oo TV-ga Universal la yeeshay dib haddaan ugu noqono Hargeysa golihii deegaamada siyaasiyiintii kusoo baxday baad ka mid ahayd arrintaa bal wax nooga taaba dibna xusuusi waa run waxaanunay 25 xubnood oo lasoo doortay Hargeysa waxaa ku nool dad ka badan million iyo dhowr boqol dadkaas waxa ay yihiin dad 25 qof way soo doortaan 25 qof waxay sii doortaan maayir iyo maayir ku xigeen waxaanu leenahay maayir cabdiraxmaan maxamuud aydiid cabdiraxmaan soldeelko iyo aniga oo ah cabdilcasiis maxamed xaashi waxa ay markay dadkuna soo doorteen u horeeyay la doortay meeyirkaygii ilaahay u naxariistay injineer yuusuf fursame siciid oo meeyir loo doortay oo naga xanuunsaday markii dambana aniga geeriyooday ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo waxa deeto anigana markaa waxa lay doortay maahir ku xigeen muddada waxaanu sanayay waxaan ahaa kusime kabacdi waxaanu qabanay doorasho dambe markay TC noqotay maahirkaygii waxaanu deeto dooranay maahirkayaga oo cod aqlabiyada maasha Allah ku dooranay nin aanu aad ugu kalsoonay nin aanu aad u jecelahay oo ah maayir cabdiraxmaan anigana maahirkaygii Hargeysa maahirkeediya waxaananu ku shaqeynaynaa siyaasadda dadkiina soo doortay sidii aan wax ugu qaban lahayn muddadana la doortay waa muddo 5 sanadooda hal sanad ayaa imika dhammaad ah oo December ay ku dhamaanaysaa 4 sanadood oo kala hadhay waxna waa noo hadheen sida dee muddadiina la doortay ay badna u tagtay badna ay u hadhay bal waxqabadka xafiiskaaga subaxii markaa furtaan waxyaalahaad qabataan oo wajahadaan marka u horeysa aad is leedihiin markaas muhiimad gaar ah siisaan maxaa ka mid ah run ahaantii waa su'aal macquul ah oo aad u wanaagsan cabdow waxaanu qabanaa dowlad hoose marka la yiraahdo waxa baahiyaha aasaasiga ah ay ku xidhan yihiin ee dadka magaalooyinka ku nooli waxaanu qabanaa waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka magaalooyinka ku nooli waxyaabo fara badan baanu qabanaa waxaanu qabanaa nadaafadda magaalada oo kale waanu ka shaqeynaa wadooyinka magaalada waanu ka shaqeynaa nabadgelyada magaalada waanu ka shaqeynaa waxyaabo fara badan degmo waad garanaysaa waxa degmooyinka hoos imaaday iskuulada caafimaadka biyaha waxyaabaha hoos iman kara degmooyin oo dhan waa taqaanaa wax fara badan baanu qabanaa arrimaha dhulka oo kale ayaa hoos imaada shaqo weyn baanu dadweynaha u qabanaa na doortay waa gartay waxaad kala waajisay amniga iyo weliba inay Hargeysa tahay magaalo dad aad u fara badan ku nool yihiin maalin walbana sii ballaaranaysa
amniga hargeysa inaad sugtaan aad si ugu guuleysateen waxaan ugu guuleysanay marka oo horeysa ilaahay weyn ee waahid ka ah ayaan u mahadnaqayna amnigeega adkayay marka xigta waxaan u mahadnaqayna dawladda xukuumadda talada dalka haysa ee uu hoggaamiyo axmed maxamed maxamuud siirayo madaxweynaha talada dalka haya oo aad amniga u adkayay anagu ka dawlad hoosa ahaan puliiska jananka puliiska iyo dhammaan puliiska iyagana halkan ugu hambalyeynayo nabadgelyadeedu waxay leedahay jaranjaro dheer waanu deeto anaguna dawladdii hoose aanuna inta naga soo gaadho waanu ka qabannaa waa gartay dhanka caafimaadka wacyigelin ma samaysaan xafiiskiinu sida cudurada faafa malaariyada iyo cudurada lamidka shuumbiyoodka ma samaysaan waanu samaynaa gurmud baanu ka samaynaa waanu ka warghelnaa waanu mch aanu samaynaa goobaha laga dhigaayo oo dhulkooda anagu aanu soo diyaarino oo nidhaa dhulka aha laga dhigo waxaan wacyigelin baanu samaynaa wax fara badan annagoo la kaashanayna wasaaradda ku shaqada leh ee caafimaadka ayaa annaguna waxaan u leenahay department ama waax la yidhaha waaxda caafimaadka oo bilicda caasimada deeta waxay leedahay fadhowrayaal hudheelladoo kale aanu eegnaa biyaha aanu bilacday waxaan baa la eegayaa hudheellada inay cuntadoodu wanaagsantay fadhowrkooda dawooyinka dhacay inaanu dadka ka ilaalino waxaasoo dhan ayaanu raashinka dhacay ee bakhaarada istoordhada waxaasoo dhan baanu eegnaa waa gartay markaan intaa kasoo tagno waxaan jeclayna wax kaa weydiiyo arrin ayada laftigeedu muhiimadeeda leh oo mararka badan inta badan soo noqnoqota waxaa jirta dhallinyaro yaryar oo aada u fara badan oo aan shaqo haysanin oo bilaa meherada xafiiskiinu sidee buu shaqo ula raadshaa si ay ugaga badbaadaan tahriibka iyo inay laftooda haldhigaan reerkooduna ay waayaan waa su-aal wanaagsan waxaanu kaga imika dad fara badan waanu shaqaalaysiinay imika intii anagu aanu joognay golahayaga deegaanka ee uu hogaaminayo mudane cabdiraxmaan waxaanu samaynay barnaamij aan annaga hortayo loo samaynin oo ah kernstonekan lagu socdo maaragtay imika london iyo waa adiga arkay laamidii iyo gurigii waxaa u dhexeeya marmar ama dhagax yaroo la jajabiyoo laisgelgeliyey ama marmar ka wadda keenana ka soo baxo laiswadageliyo qurux badan iyo dhagax yaroo la qorqorayo oo intaasoo boqol oo sano jiraba waxaanu samaynaynaa oonu soo wadnaa oonu imika diyaarinay in aanu shaqaalaysiino markay u yartay kumanaa dhowr boqol oo qof oonu barno dhagaxan oo qofkii yaraa halkuu oranayo gaajaanu dhimanaya ama ninkii yar xoogga ahaabay qofka wax weydiisan laaba inuu qalab yar qaato waanu u diyaarinay waanu baraynaa waxaanu macalimiin baanu uga soo qaadnay dalkan etoobiya deeto kuwaasaa baraaya guri baa lagu xaraynayaa deerar weyn baa lagu xaraynayaa dhowr boqol oo qof deeto waxaa la barayaa sida qori dhagaxa yar loo qorto iyo sida laysu geliyo rag iyo dumarba markaanu barno weliba annagoo ugu talagalnay dadka meelaha ay degan yihiin meelaha masaakiinta ay u badan yihiin ama xafadaha ay u badan yihin dadka masaakiintii in aanu barno markaanu barno uu qofkii deeta haddana laga iibsado inuu buurta intuu tago dhagaxa aan cidi ku qabsanayn soo wada qorto inta dhagaxuu soo qaatay uu haddana la yimaado uu haddana kii samaynayay kasii iibsado deeta haddana caasimadii ku qurux badnaato oonu laamidii iyo u dhexaysiino bakhaaradii ayaanu samaynay waana arrinkaan wadno marka arrintaasu sidee bay tahriibka ugaga qayb qaadan kartaa in waxay ugaga qayb qaadan kartaa shaqooyin badanna waanu abuuraynaa shaqooyinkaas halkaa intaasina dadka way ka badnaanaysaa shaqooyin badanna waanu siinaa dhalinyarada waxaanu samaynaa dhalinyarada aqoonta leh shaqooyinka iyaga dowladda hoose injineerada imika waxaanu qaadanay intaasoo injineer oo jaamacadda hargeysa ka soo baxay waxaanu qaadanaa waxyaabo fara badan bay ka quseynaysaa inamada imika dadka tahriibaya haddaad tidhaahdo imika oo kale dee sidu qofku halkan u haystay iyo markuu halkaa joogo iskusi ma aha qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waa waddankiisa imika anigu waxaan ahay deesado jir waxaan ahay maayar ku-xigeenka caasimadda hargeysa waa si sharaf le baa laygi soo dhaweeyey eriboodka hidro si sharaf lebaa ayaa maayar waliba i qaabilay maayarka la dhan baa i qaabilay dibiyutigiisa oo ii diyaariyey oo ii dhiibay buuggii aniga ugu mahadnaqaya jahaliyadii ama raggii kasoo shaqeeyey ee reer somaliland ahaa oo ugu horeeyo cabdirashiid oo kale cabdirashiid aadan jaamac xuseen ibraahim askar oo kale xuseen askar ragga noocaasa oo ragga aniga ila shaqeeyey ee marka hore macsuumadda halkaanu ka helnay ka diyaariyey ambasador kaysar oo kale ambasadorka wareega waa nin aad u macquula waa nin degan waa nin siyaasad fiican leh waa ninka kasoo diyaariyey marka u horeysayba bristol marka waxaa jira jahliyad dadka aan halkan gabay bay ku jirtay ummaddan shabaabkeedu hanan waaw ayaan xumayna miyaha balba waxaad tihiin arankii kacay marka waxaad leedahay haddaan saxsanahay da'yartu intay qaxi lahayd inay dhulkooda joogaan oo waxbarasho oo dhulkooda ka shaqaysaan
oo siyaasadii ka qayb galaan oo dadkii iyo dalkiiba ayagu ay dhaxlaan Brito? Ha, Brito la ay dhaxlaan oo Brito la qofkii uu dalkiisa wax ku noqdaa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga, sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga. Oo inta dhul shishay qofkii uu tagay uu dhulkiisa aamino. Dhulkiisa buu wax ka noqonayaa, dhulkiisa shishayna waxa tagaysa adiga oo karaamo leh. Waa gartay. Inaca dhaqaalaha markaan uu yara weecano, hadda waxyeelankaad wax ka mid ah dhalinyarada in shaqo loo abuuro. Shicib fara badan oo Soomaalilandar iyo Soomaali weyn isugu jira ayaa ku nool qurbaha. Inta badan waxaa holidhi loo tagaa wadamadan carabta saad ogtahay. Haddii la tago Hargeysa iyo magaalooyin kaloo la midka oo nabadda ah oo holidhi loo tago caruurtii la geeyo, dadkii Hargeysa degana oo shaqooyin ka haysan shaqay u abuurmayaan, hoteeladii waxay helayaan business soo gala, hoteeladii cuntaa laga cunayaa. Dad fara badan baa shaqo helaysa, dadkiina dhulkii bay joogaan oo dad ajnabi maaha dhulkoodii hooyay joogaan. Arrintaasu dhaqaalaha ma kobcin kartaa? Dhaqaalaha way kobcin kartaa. Waxaan leeyahay horta qurba jooga, horta halkaas Soomaaliya iyo Soomaaliland aa tiri in waa run. Anagu horta Soomaaliland baanu nahay. Waxaan ka hadlayaa anigu waa Soomaaliland, iyadoo aanu siyaasad ka caganahay una dowladaha hoose shaqadayada dowladda sare ee siyaasadda annaga noo qaabilsantay. Haddana anagu ka Soomaalilahaan haddaan ka hadlo, waxa aanu waa muhiim dadka waxaan u leenahay kaalaya, dadka maalgashada kaalaya, dadka hudheelo dhisanaya kaalaya, waa wadankiinii, waa runtaa. Intay meel kala tegayaan xitaa afkaa kuu hilinaya. Waa wanaagsantii dhaqaale waa ka qayb qaadanaysa, iyaguna way soo arkayaan siday tahay. Waa ku sheeko wanaaga waxyaala meeshii ayay soo arkayaan horumarka ka socda. Waana inoo yimaadaan oo samarka waxaan kaa codsanayaa Cabdoobe inaad adigu Cabdixaafid ahaan inaad timaada hadii ilaahayda samarkan soo socda. Hagaag, waxaan insha allahu tacaala markaana u wacanayna sidii loo soo dhaweeyey debati marka magaalada London ee galbeedka magaalada London xaafadda South Hall. Heeso tahniyado iyo dad aad u faraxsanaa oo u farxadaysnaa oo kasoo qayb galay daawasho wacan.
hagaagtaas waxay ahayd qayb ka mid ah sidii loo soo dhaweeyey meer ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdiciis Maxamed oo isagu halkan caawa marti noogu ah. Dib baan ugu noqon doonaa hoolka xafladdu ay ka dhacaysay iyo dad ayagu hadallo meelo kala duwan taabanayay oo waxqabadka iyo muhiimadda ay leedahay booqashadiisu ay xuseeyeen. Dib baan ugu noqon doonaa, balse markaan waxaan jeclahay inaan dhowr taleefan siino in badan in ku tacadiyay taleefanada xaggooda. Dabadna waxaan ku noqon doonaa madaxdii iyo siyaasiyiintii uu meer ku-xigeenku la kulmay dalkan Ingiriiska. Qofka u horeeya khadka taleefanka, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad iska bakhtiisaan aaladaad naga dhageysanaysaan si aanu isku maqalno, because waqtigu waa qaali. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo dhawo cami, magaca? Walaal Axmed Cabdi Saciid Balaari, waxaan ka wadaa Norway. Xaggee joogtaa Axmedow? Norway aan joogo. Soo dhawo barnaamijka waa la socotaa dabcan. waxaagaaga waanu kaa qaaday inta ay mid lamid a maxaad ku biirin lahayd? walaal maayar ku-xigeenka su-aal baan weydiinaya, kulli waan la soconaa maamulkana maayarki maayar ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka waxay qabteen iyo horumarka wadanka ka socda. su-aashaan weydiinaya waxa weye, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka uu nagoyno laba qaybood buu qaybsamaa xilligii doorasha xilligii lasoo doortay kabacdi aadbaaku dambeeyey way nagoyno golaha deegaanku waa wuxuu ka kooban wuxuu ka koobnaa afar qaybood khilaafkoodu iyo una saddexi toban xubnood bay ku soo baxeen maayarkii maayar ku-xigeenka qolada kan labiyo toban baa ahayn khilaafkan markaa ka dhexeeyey
وأقرتي أن شو أش هذا أنا ثاني وما مقلنين أن محي علي أخذ كتلفن كأيا أن حاجة أن أنا مالين إنه يهي كحن لكن إن شاء الله تعالى أحمد وحن جعلي أمريكا حجنا ككل يكون جواب يهدوك مقلي أن أدبنا كأجمع علينا تقف كيو الرئي الصوعة. Thank you أحمد وهذا أخذ كلامك حجنا السلام عليكم. Hello. Hello. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Soo dhawal magaca? Soo dhawal magaca? Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Soo dhawal magaca? Hello. Muhammad Yunus baan si aad arkay ka soo hadlaya. سودو محمد يونس البرنامج كله صعته والله صعدا سودا هذا والله صعدا محمد يونس هاي محاضر الله يد وعليه عليكم congratulations وعاوية عبد العزيز حويني عبد الفتاح أدوك السلام يا عبد الحفيد أدوك السلام يا واقر زين هذا ذي كل سلام يا عاوية بكينتو عبد العزيز حويني ما كريين كي مغاية عرقيسة وادرت علي نووها سدنتيرا أنا وحانا هاي وضياشي هاي تتنك وضاقلين وقدو عيلي وحانيلي حالكا إيو وقاينك سوماليان نرسرا إيو كالقرانة بولي السباية مركو حالا بيه دعا لأني والله أبالي قرانة يولي عبد حفيدو ويل عقل بلوية ويل كرتي لوية هذا وحنا عاوة شعورتي الوقع سنتي ريالي عبد العزيز إلى عكا كاركو أو وقامي وانا أكثر قولي ما وحن تعالي بدحوينا مستقبل كنسو مالي الآن واقرتي إنه مقوليا إلهي كرتيني انت وحن الرعينا يا أو واحد يشوف تعبك على دي لندن أنا بقولك إن لو قرر يا وير I come from هكان كان يمركي أورا I come from United States anyway مو كتنكي على قلبي وانو حنيني مو قول استي لا إله قوش أحب كمر كل الدنيا تاسكا وانا كيسستي يا وانا ويلير ودايت وبرا وكل الدنيا عبد حفيده وانا أنا خدك تلفن قبل بوحة وقعد من كهاء قد بيا الله كوج على هذا خدك لو كحيك السلام عليكم. Hello. Hello السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلو عمي مجا. مجا يقول الله عبد الشام عيمان بالله عبد الرساق. عبد الشام عيمان بالله. جوجا. الله دم الله. سلو عمي برامجك ولا شو عطي سو قابي فضلا خدك بوحة وقعد حربنا هنا. إن بدأ فرصة ذلك السيناء سولو عبد الرساق عبد الرساق هو ما قاعد عبد الرساق ما قاعد الحمد لله ما هو عبد الرساق ويرو مغلية الوحن جعلها هنا إسكبختي سيد أردت أن يقول لي يسين يسير فضل روات سلافن كي يقول سعوتين وحقاق مركا هرأي وقود القلم حضر الله هيد وحنا والله ما يرد عبد العزيز لا تهاصل خروج سلامه واقرتي
marka waxaa leedahay aqoonteedii buu leeyahay hawshu hayo waa nin aqoonteedii leh waa nin aan looga baqanaynin maanta inuu aan looga baqanaynin weyaan oo aad khibradiisu aad u badan tahay aad iyo aad baa umahadsan tahay cabdirasaaq kaas waa cabdirasaaq from london khad kaloo ku xiga asalaamu calaykum hallo hallo asalaamu calaykum soo dhawo walaal magaca inaan barnaamijka ka qayb qaadanaan doonin lama galo soo dhawo magaca calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu magacay waa cabdirashiid yuusuf walaal cabdirashiid yuusuf cabdirashiid haddii aad rabti inaad ka qayb qaadatina t v ga iska naaquusid baan jeclaan lahaa okay waa iska gaabiy walaal waxaan salaamayaa mayr ku-xigeenka waa gartay waxaan leeyahay soo dhawow aha waa gartay marka adoo hadalkaaga kusii jira maxaad leedahay okay waxaan uga faa'idaysanayaa inaan waxaan baliyayo marka hore maayir ku-xigeenka cabdicasiis waa gartay waxaana leeyahay kolley hawl fiican baad haysaa waa nin dhalinyara marka waxaan leedahay hambal iyo shaqadaad haysid hagaag waxaan jeclahay daawadayaasha fadla inaad iska naaquusaan noona dulqaadataan khadka taleefanada laga yaaba inaana mararka qaarkood aan ismaqlaynin tahniyadaha iyo salaamaha kadib waxaan jeclahay insha allahu tacaala waxqabadka iyo sidii wax loo horumarin lahaa iyo sidii loo caawin lahaa xafiiska meerka uu shaqadiisa iyo u gudan lahaa ka saaran muwaadiniinta ku nool magaaladaas insha allahu tacaala inay su-aalo ka weydiisaan su-aalahaasoon siyaasad iyo iska horkeen iyo ummad burbur keenaynin insha allahu tacaala balse xal iyo wanaag iyo horumar iyo nabad lagu raadinayo because we tired of dagaal hagaag marka waxaan jeclahay meerka inaan siiyo axmed su-aashiisa ma maqasho horta su-aashiisa axmed ee u horreeyey uu yidhi aad umaan maqlayn yada waxaan u malaynaya lakiin ciladuna xaggeena tahay isaga xaggiisa waxaan taa maxamed yoni taa maxamed yonis oo kale iyadana maxamed yonis waa sidaa uu sheegay waa walaalkay waa saaxiibkay waa raggaan tartanka wada galay waa ragga ii haneeyey waa ragga codkoodii aan ku fuulay kursiga golo degaan xilli baan ku noqday markii aanu tartanay sidaa uu sheegaya maxamed waa nin wax ku soo bartay oo ka yimi north america ama maraykanba ka yimi sidaa uu sheegayo bacaha iyo waxaa la dhano dhanno waanu maxamedo waxa leeyay waxaanu u tagnay ee aanu maayarada ah halkan ka arki doontaan ka wada hadlaynay waxaa ka mid a in ay qalabyo na siiyaan in qalab waxaanu haysano mooye waxa kale aanu u doonano iyaga in aanu sidii bal u sameeyaan inaan nashqada soo hadno in aniga aan nashqadii soo eegno inay qalab na siiyaan ka badan kan aanu hayno waad ogtiin caasimadeennu intay leegtay waxa aanu u tagnayna waanu insha allahu kasoo faa'ideynaa waananu soo arkaynaa sidaa la dhanbacaha looga ururiyey baanu hargeysa haddii ilaahay idhaa uga ururinaynaa iyo north americadaaba haddii ilaahay idhaa waayo markay soo baxaan dadku wax badan bay arkayaan wax badan baa u kordhaya wafdiye badan oo iga dambeeya oo uu duqa caasimada mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid uu hogaaminayaana way iman doonaan wafdiye badanna xaggeenniibay iman doonaan haddii ilaahay idhaa hargeyso waanu ka wada hadlay lamaayirada oo dhan bisha koowaad qaar baa imanaya talabaad ta saddexaad bilaha soo socdoo dhan way noo wada imanayaan waxaanu wax kastoonu weydiisanayo baahi kastoonu u sheegnayba waxaanu ka codsanay ka hor inay arkaan markay waxa meesha yaalla iyo caasimadda iyo sidaa u dhisanta iyo dadka jooga iyo intay leegyihiin iyo baahida taalla ay arkaan ayay iyaguna wax noo qabanayaan haddii ilaahay idhaa annaguna waan kasoo faa'idi doonaa waanad ku maasantay maxamed oo dhiiranaanta iyo sidaa aad isiisay haddii ilaahay idhaa waxaan kasoo faa'idi khibrad fara badan waana kula noqon doonaa khibradda halka iyadoo ay iga horreeyaan hargeysa joogaan golo deegaan oo team worka team ahaan baanu ku wada shaqaynaa rag isku duuban baanu nahay rag uu hogaaminayo maayarka caasimada baanu nahay waxaanu u kala qaybsannaa afar guddi hoosaad oo guddi kasta ay guddoomiye leedahay waananu shaqaynaa waxaananu kitaab gacanta u saarnay in aanu dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u nahay
سفي عنا نوشقين دونه وحن حرير شوكتا الله لنا حكومة دا أما الدولة الدسرة وده شقين في عم بانا يجنا نقدر حيسا وحن نبلن قادنا هدي له هيدا إن أنا عاصمة دا أنا هرمر جارسينو إن تتاق يجا إن أنا عالم ككلنا صايعنا وفود بدن النجاسو بحدو حلمان بدن النجاسو بحان إن أنا سيد عالم كأنو جارسينو ذلك كان وادك تشم بقولوا سنة لدي سعي كان الندى بربر يد قال يدي بوكسو هوكتي وأوكتين وينسكدين عيني نقارسينو إنك أن كان إياك سيد نسبر بردينا أتكان سل لكن وينسكدين وايا تنبا ركبا دسي ثم على ذو حترى وحير ركوعه ربنا أقبله والرموبان حقك and with that إن شاء الله تعالى وحنجعلها مركلنا إنه إذا تسنو صورة نجعلها مركحينك إنه نوشر رحاء دتك يهين يسيء وكل من ومدحنا إنجليز ككل الدوان هل كان كسر ويسيء ولا كل ما يونك يبيني سيدي يعني هرجيس الله خير من الله هل كان الخبرة وقاعد الله سيحفيز كيسار سهوا وشيء سوقته هكلا دوان ويدين دونا قاعدين كدق دقة قرمت كدق دقة وهرجيس قارك دوان لقي قارنه رجوجي سبدل كأي كسمين كران قرية ضاي دت كنول يبه هذا اللقب بل سمر كهرة صور هذا نحن نشر مير عبد العزيز إن بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وافقنا لما تحب وترضى إن صور كاس واركسان قبر داس وا فيكتوريا ودي بيوتي ماير كأمام ماير كحجينك عاصمة لندن مركز لندن أردن لسكو درو وقبر دلباد نقراتا وقصر ريا إن نكا كلاهل كاك حيقا وإنما دي جي نو دي بيريا نلحديدي وحسيان أسكر مركز قبر دا وحانو كوضا هذا اللي وحيابا فربضن إنن كا كلايم كيسنا هالكا دينا عتاقين وا عبد الرشيد وإنن كيسنا لبض إنن كي كلايستن نلحديدي قبن قابيا شاكم دا ميشن إن جي بوغا آدر كيسين وبوغ مامنكا أي كود ييهين لدن برشيد يدو سيدي وسميسيهين سيدا لدن أي قولو ده دي قروح ده دا وحا سمي يمير كاللدن waxa ayiga sii tagay hadiyad ahaan maayirka maadaama iyadu maalinta act meerahayd wuxuu ku yiri maayir ku xigeenkana qaabil buugaana si wuxuu siiyaa hadiyad ayuu siiyaa maayirada kale marka waa ka adarkaysa waxa waxay dhishaysaa tabacara ku jira may waa gifti aan uga keenay halka traditional hideen iyo dhaqankeena ayaanu anaguna aan u geenay waa marka xalada waa ceeb gacan maran loo tago in gacan maran loo tago anaga waliba deeyagu ay caalamkii koowaad yiin oo ka codsanayna gabadha kala arkaysan waa gabad jaamacad weyn haysata oo ka dhif kamida waxa ku xiga halka ninka ku xigeed baa la yiraahdaa waa ragga jahliyada kamida ka dhif ninka ku xigaayada ee cad waa arkaysan waa ku xigeenkeedi jaamacad oo dhan waa engineering departmentka waa international jaamacadaasi waa architect iyo engineering oo dhan bay qaabilsan tahay Albert Blanca ninka kale Cabdi Kariim baa la yiraahdaa jahliyada Soomaaliland ninka dhif oo ninka haysta waxaanu ka wada hadalay halkan waxa ayda ninka arkayno iyaguna jooga min kala ka socda in magaalada in magaalada xad dalka Nigeria iyo gabadh kale PhD ka sameeyneysa waxaanu kala hadalay waa arkaysan gabadha timaha asle waxay PhD ba sameeyneysa ninka ku xiga wuxuu ka socdaa ee madaw wuxuu ka socdaa in wadanka magaalada xad wadanka Nigeria iyo gabadhi waxaanu ka wada hadalay sidii ay injineer koox injineeraan ugu soo diri lahaayeen oo koox injineeraan maadaama Hargeysa waxay ku taalaa meel buuraleya oo biyaha kasoo rogmado dhan buuraha ayaa ku dhaca deeto waxay sameeyaan biyahaas ay soo rogmanayeen buuraha lagaga hortago oo injineeradeedan aanu haysanay iyo kuwa iyagu soo sameeyaba ay isu geeyo ninka arkaysan deeto biyaha sida loogaga duu caasimada billions baa ku baxay of dollar hadii la hayda hawsha waan kooda hadalay hawsha waan la iska arkaa ninka imka arkaysan oo ah maay in wasiir ku xigeen kamida assembly-ga in wiilashka u taliya nin ah madow ah nin laga doorto xaafada ay u badayeen Soomaaliland waxaan ka wada hadalay in ninkaas group uu hoggaaminayo iyo group dawladda hoose uu hoggaaminayo ninkaas halka waa halkii hoolkii dawladda hoose ee Cardiff Fordan ninka aanu gacantaysaysana waa ninkii fireman ka dhan qaabilsan group uu ninkaasi hoggaaminayo iyo group ninka kale halka ayaga xigeysna cad waxa weeyaan ninkaasina councilor ku kamid yahay Cali baa la yiraa waa nin isaguna kamida councilka saddexda group ba isugu imanaya deeta sidii nalooga caawin lahaa biyaha caasimada iyo drainage kii sidii loo xulay halkan waa ka dhisan ma haysay kamidiin halkan waa jahliyadii ka dhuf oo aan iska wareysanayna dalkii oo nu leena dalkiini Soomaal gashada idinka u maqan hadii la hayra dalkiini ku soo noqdo dalkiini albaabka soo garaaca ka soo shaqeeyay ciitraafka Soomaaliland halka waxa ku arkaysan waa nin ambassador Kaiser
وانين آدو خبرات بدن وانين أقول له وانين كيكش شقيه وحنو دن مركي هوره آنو قصو شقيه وان باس ترك وريجا يورو بدن نكاس وحويه مايركا وانين كي معصومة دي وريسي نو في ديه لور لور مايير تشودري فاروق باليرا بريستو وبريستو مايير كده وميشن هاوس كي هالكاسي وانو قصو دويني يا كدي كي بتاعي وحن كلا هذا اللي بهيا هي كاساسي كا بيها layrka waxyaabo fara badan marka la hadlayseen madaxdan kala duwan ee ingiriiska ee joogta ma waxay ahaayeen dad u dhigan nugul oo dareemaya baahida iyo dhibaatooyinka jirta waxa u sheegaysan ee mise waxay ahaayeen dad aan fahmaynin dhibaatooyinka dalka ka jirta ee waa su'aal wanaagsan Soomaalidu waxay tiraa albaab furan baa la galaa wajiga furan lama galo waxay ahaayeen dad furan oo wanaagsan oo na dhageysanaya oo baahida sidaan ugu sheegin in dhageysanaya waayo anaguna deesiday noo dhageysan lahayn baan fulagoodga loo lacagna siiyay waxa aan u baahanay maanaan oran waxaanu niri waxaan u baahanahay soo arka nala soo eega macsuumad baan u diifinayna wixii duuban baan idin tusayna kaalaya marka idinku wixii gacantina wax kaga qabta ها او يدك عيدو ديرتا او مشاريع سمايو يدك عيدو ديرتا وحو قبتا وحي وحنا قبتا وحاسي وحاسانو باهني كالايا نلا صويق ودك ييقينا تتدد فرن بيهاي نونا نقي سنعيا واقاك ان وحان جعلها مركان لان ديبو نقول نو خذتك التلافنة دا ان دابدادنا ان وحان نقول نقول دونا حفلة دي ايو صورة دا وحي كهاري هدي لها هيلا هدو بالخطك تلافن كوحيك السلام عليكم هلاو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله سؤال ولا البقعة عبد الحفيظ واحد يا أنا صفية ما تشتري كفة هذي محلو قيل هذا ولا صفية صفية ها وين السلام يا ذي ما يك أساس أقوينه ما يتجنك سؤال هو صفية وين السلام يا حرام تقولي ده سؤال لا وين السلام يا ربي لا واقرتي هذه هذا بدي السلام يا ذي ما يتكلم واحد لا عاصمة ضيوف صفيا ان هرمركا ان مجالات السداب يوقف غالبا كان جاليد صومالي لاندرسكا بلانكا مغربها كله بس لا مجالات إن دتك أيجا مسكح ذودا لقش قيسي سيء وبدل من هيد ولا أوران لها جرجا أنا أكون له هلكان واجارك هلكان واسبتالك هلكان وحافزك دولدة هلكان سوى مسكيدك هلكان عرفت إيش كل كلك تحشيش أمو قري أذو أدم كتورن أرو أنا كتورن سلانت يا رجارك إيش كتورن أضجر وإيش كتورن ده بدنا بيان نظيف لقول الله هذا مسكح ذلا بدل قف بيرفل أرت قشنكو أنت أو بين آدم كنول يهي قشنكو واحد بس عناية قشنكو ميت كصوب حطتك guriyuhu qashku ka soo baxaa warshaduhu ka soo baxaa qashku binaaadanka sida aad sheegtay marka la wacyi galiyo ee qofkii garto imkan aan u sheegayna waxa muhiim ah inuu qofku orto ogaado intuu qashku u jiro inuu cudurku u jiro in caafimaad darradii u jirto in foolxumadii u jirto in magaalada quruxdeedii ay ku xirantay inuu qashka hagaajiyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa in uu qofkii waad aragtay imka dalkana oo nimi saddex caagadood ba istaba yaala saddexda caagadood mid waa qashinka ka soo baxa kicada oo qura qudradda diirkiya waxaas yaa mid waa wixii bira midna waa wixii quraarada midna mid kuma khaldana qofkii intuu qashki soo qaado dibadii ku tuuri maayo qofkii qashki mid walba barti lagu dalo galu guridaya anaga ka dowlad hoos ahaan waxba nagu waajiba qofkiina waxba ku waajiba qofkii waxa ku waajiba wada shaqeyntii in annaga agabkii ay neeydaan noo keena oo nu agabkii u keenno oo nu nira agabka ku rido qashinka in ayagu ay qashinki waxa halkaas qofkii la midii marayo qashinki inuu tuuraba quraaradu ka dhameystaa ama sharaabu ka dhameystaa qofkii tuuraya in qofkii waxaan ugu tala galay uu ku rido oo bacdi in isagu ka ilaaliyeen oo banaankii ku tuuro inuu qofkii marka baashi ku rido oo caafimaad daradii ogaado in ay ku xirantay intuu qashinkaas u jiro أعرفت أبغى سنتر سفيان دي بيقول قلنا ده بنا خد كنا نقول سفيان ما مغشى أولي ما قال ولا العبد حفيد واسي ونعكس سو ونعكس بعبد عسيسو هذا لكن وح لقد دوري بالشرة هتقول وعي قليو أنا بقول لا برع هاي برع أنت جاي
صفيو أدمن كوما دعنيا from Manchester thank you. السؤال بنجعله مدن عبد العزيز الكويتي أنت أنا أوجد بين الحفلة دقيقة هذه لما تذكرها لي أو صفي عن قارقود كو قرنيا قارنا قرنيا مهمة ده هل كان وجودي وحيلا مده. شعب كونه بحي عن شور مجرد نظيف النقطة ودوين كي لورد سو بي الله هلا. مهمة أنت لا أقبل لا ده أو دولة دي لا سبب قرية وحلب عن دولة دي لا جسوجنا دتكو أيسان قلين الدولة دوم حكى سو قبل أي نقدان dad ayagu ka qayb qaatay horumarkii nolosha canshuurta arugu aan dhaho intaan waxaan ku dareeyaa dawladda hoose siinay in way wanaagsantay in waxaan horta halka aniga su'aashii wali si daba joognaa la wacyi galiyo sidii inta aan keenay la hadlaysay waxaad ka socda TV-ga Soomaali la mar walba aad arkaysaa barnaamij wacyi galina oo duqayaga caasimadu ka hadlaayo oo waad arkaysaan qashinka ha dhigina banaanka qashiga barta loogu talagalay ku rida habeen walba uu ka soo baxa TV-ga marka waxa ka codsanaya horta bulshada Soomaaliland ku nool inay daawadaan kuna dhaqmaan waagartay magaalooyinka kalena ay sidaas ilaa ku dhaqmaan in taa dadka dawladdu wacyo waagartay dawladdu waa dadka dawladdu waa shicibka waxa horumarku ka yimaada oo nabadu ka timaada oo karaamadu ka timaada waa dadka dawladdu waxay ka soo dhaxbaxdaa dadka shakhsiyaadkan talada haya waxay ka yimaadeen dadka dhexdoodii in ay dadkii iyo dawladdu isku xidmaan waa muhiim waa ashuurtan ay bixinayaan in aanay dawladdu ku eegin ashuurti waxa lagu qabanaya nabadgelyadii amnigii caafimaadkii wax walba waxa dawladdu ku shaqeyso dhan mushaharkii ciidamada horumarkii wax walba ashuurti baa lagu sameynaya waxa kala dadkii waxbay qabsan karaan haddii dawladdu wax ka sugaanun waa adagteeda wadankan aad ingiriiskaad ku nooshay waa adagtahay dadku wax badan bay qabsadeen waxaanay dadku qabsadaan waxaanay dadku qabsan dawladdu ma qaban karto waxaanu jecelahay dawladduna way la qabanaysaa dawladdeeda sarana waa u diyaar iminka intuu talada hayeen madaxweynahaana waa aragtay wax fara badan baa la qabtay ma garanaysaa in anagu intii aanu talada haynin wax fara badan baanu qabanay oo wax badan baanu qabanay oo Hargeysa 16 km oo wada baanu sameynay intii imkaanu talada haynin waxa aanu sameynay laba bridge Irish bridge British bridge waxaanu sameynay bridge-ka saddexaad oo ha maalin saddexaadkii oo maayirkayga caasimadu dhagax dhigay waa gartay mudan Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid iyo xilibaano golaha deegaan ka tirsan isagoo ay weheliyaan marka dadkiina waxbay qaban waxbay qabsan karaan anagu dawlad ahaan waxbaanu la qabanayna waa gartay waa hagaag wada shaqeyn baa loo baahan yahay wada shaqeyn baa loo baahan yahay waxaana dawladda loo doortay inay wax qabato diyaar baan u nahay dawlad sariyo dawlad hoos ahaanba hadsani khadka taleefannada oo aad u batay ayaan jooni insha Allah ta'ala boobsiyo salaam aleekum hello hello salaam alaykum alaykum salaam rahmatullah soo dhaw ammi magaca ah magacaaga abdullahi jubaleera waan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa meel fog baad ka soo hadlaysaa boobsi waa ku deynaya ka dhex geli maayo si ay u kaga gooyne waa abdullahi aad baad u mahadsan tahay waan salaamayaa adiga iyo maayir ku xigeenka abdullahi maxamed haashi in badan baa leenka ku jiray laakiin si wanaag hadda waan ku guuleystay waxaan u soo jeeday oo aan aan barnaamijka ugu horeeyay waay marka arkay maayirkii caasimadayada oo London jooga oo TV-ga ka hadlaya horta marka hore waxaan doonayaa inaan ku raado Cabdiciis hambali aan ku leeyahay hambali waa gartay madda labaad hadaan soo noqdo runtii waa taariikhda Soomaaliland waxaan filayaa waa maayirkii ugu horeeyay gaara intuu qabto wadanka Ingiriiska intaas oo magaalo isku mara oo intaas oo maayir la soo kulma runtii waxa weeyaanay wax aad iyo aad loogu farxo oo aan filayo inuu waxqabad badan ka keeni doono taariikhda Soomaaliland uu meel sumana ka geli doono maayir kuregaanku
وأجرتي مركا أنت مركا لقى صوت سجى محل لا هرجيسة جوكتا حلي دمبي كوتا هاي محل كسو جل نديسة هلاو ها السلام عليكم عليكم السلام سولو ولا المغا ولا العاشه حقيت جوك عايشه واحد جوجا سويدا ان برامج ولا سوتها غودا غلفد لو وقتي اي ويرا يرا بوبسيو عايشه عايشه عبد الرشيد وحكا عسر أفضل العيشة أهدي يا أبنى دين سلامة يا أبيك يا مير كحيان كبا وأقرتي ماركا وحن لي حمب آم وضع عيشة عيشة فلن تي في يسكن أقصي خير الله أقصي واو مير كنا أهدي يا أبنى سورد وين يا هنكي سوين وقوهم بليين يا أها عيشة وانا خسي ولا هذا مو والله يسرع سو أنا كوران يا بنو هم بلين يا ما يركضين كا المتكعي سواء أنا فريش كاسد ومدي سو هو فايدين يا وحنا لا يعني ما دار قلنا على أمضى الصومالية ملك تيجوكتو وحكمت كيور ما كخطة السنة سنة عادي يا بنو هم بلين يا Thank you, Aisha. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Daawada ali min kale waxa la soo gaaray xilli aanu doonayno Cabdirad aan jecelay in la daawataan ee ku saabsan hoolkii xafladda ay ka dhacaysay xafladda South Hall ee sida ay xafladdaas u dhacday qaybteedii labaad dad aanu mar microphone kala dhex qaalnay TV ga Universal oo warramayay America ku xigeenka wax qabadkiisa iyo baahida loo qabo in magaalada ay laga qabtin waxyaalaha daruuriga ee nolosha u baahantay golaha deegaamada ay fuliyaan gaar ahaan حفيز كيسة أو شوعان سيدي ولا عمي وانو عارف إنه يوجد ذلك الله هيدين مكجرتين آديات حفلة دنيا واحدة حفلة جد ذو أي قام قابل صي خاصة غير يوكا مركارونتي آديات بي ولا عضي سيدي لو قتلا قلي ما يركون إم بي دي يو إنتو بعنا واركي وشيء ذي لو قال حنا ورنتي ولا جاري طبعا مركا ما يركو عبد كجبا حاجة وقبر يا مخصوص سويني عاو كده ما يركو وقول لكم ما يرفع ربضنا كم دين بريسل بيمينغهام شافيلد يولن غيبة كم ده مركا كيو هنا بوا هرسلوها ما يركل لندن وارك يو يقل كارونتي وي تصل وصو ختمة إن شاء الله أدبوا ما سنتين أدام من عبد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما يركو حقيقة كعاصمة دا سومالي نان هرجيسة أنتوا أول لا تشوقي واحد بدن أيو الله كل ماي مقالوا يم بدن يجوا بلا بدن مصار كي إن مكان واحد أو ديارة إنه ما يخلل دان أو جوين يسق الله كل دونه واحد بدن أو حق بدن سومالي نا أيو بلن قادين أنتوا دفرا بدن لي قاركو دو حكومة تقوى عبد الله عبد الحسين شغله حقيقة أعد أيو كي وحن هل كان عادي أو جم هاد نقيا ما يركو حقيقة كعاصمة دا مقالوا هرجيسة أو أي كم موقته نفر فرعون أو حقبت نبقى أو ديارة arayn u dalka uu qabto anaguna waanu taaneedeenina waxii aanu la qaban karno waa la qabanayna waxaan leenahay hadaalina halka ka wad TV ga Universal TV na waan maadnaqayna thanks very much abd xafid waad mahadsantahay abd xafid xafladii caawa si qurux badan bay u dhacday waxaan filayaa inay noqon doonto xafladani xafladii qarniga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhihii xafladan isugu soo dubariday oo ah gabdhaha gaarodiga oo runtii hawl aad u adag imika bishii ugu dambeysaba qaban qaabadii xafladan waday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maayarka soo dhaweyntiisa rag iyo dumarba waa laga wada qayb qaatay waxaan filayaa inay ku beeri doonto xasuus niyadiisa iyo qalbigiisa aad ugu sii jiri doonta markan iyo mar dambena laga yaabo inuu ku soo noqdo waddanka ingiriiska aad iyo aad baad mahadsantahay aamina salaam ku soo dhawo Universal TV waan dhawaay walaalo xafladu sidee bay u dhacday fantastic si aan la arkin oo la maqal bay u dhacday aad baan u hambalyeynayaa maayarka xigeenka
عبد العزيز محمد حاسي ما شاء الله بلا الحمد لله ده ويلكم تو لندن وحي كسو جيتي هذا الذي سي محاكم اذا هاي وعقبت كيسو وعقبت كيسو وحنو شك وحيا وبدا انو قبطين ولايك موتر ويس سمين ايو هرقيسا سيد ام 25 كيو حسنا مركا اي ويش ان they will reach their aims adbaan kuuma alayna thank you you too wa rahmatullahi wa barakat aniga oo ah koosa haaji yusuf warsame waxaan halkan ku soo dhaweynayaa mayor xigeenka caasimada oo waxyaabo badan soo qabtay intiimka ay joogeen oo ah muddo 12 bilood meelaha ku siman waxaan joogay sanadkii hore markii la dooranayay mayor xigeenka waan joogay dhammaan dhalinyarada imika la doortay ee caasimada loo doortay waxqabadkoodu aad buu u fiican yahay ilaa imika waxay qabteen way noo sheegeen in aan joogay iyo in aan jooginba waan aragnay imikana intii ay joogeen wadooyinka ay sameeyeen iyo waxqabadka dardatale dhiigga cusub ku jiro ee imika ay geliyeen aad buu u fiican yahay waa niman dhalinyaro ah oo firfircoon waxaan u rajaynayaa maxaan ku dhahay inay horumar ay gaarsiiyaan caasimada imika intii mayorku xigeenka uu joogay halkan waxaan ugu qaban qaabinay inay arkaan madaxda halkan oo xiriir la yeeshaan magaalooyinka Bristol oo la mataaneeyey magaalada maxaan ku dhahay Sheffield oo maanta ka yimi ma barito oo arki doono mayorka caasimadan UK oo arki doono Boris Johnson waxaas oo dhan waxay muujinayaan waxqabadka iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Ingiriis caasimada London oo meel u yahay Boris oo ah caasimada London meerkeeda Boris Johnson oo ah caasimada London oo ah mayor na Brita ayay kulmayaan hadii la ilaahdo marka taas waxay muujinaysaa xiriirka naga soo dhexeeya Ingiriiska iyo Soomaaliland muddo dheer ee la doonayo in imkana loo sii hormariyo taasay muujinaysaa waana okay aniga magacayga waxa la dhaqaa Khadir Aadan Koobuur waxaan ka soo qayb galay xaflada lagu qabanayay maayo xigeenka Hargeysa waxaan uga soo qayb galay aniga oo ka socda dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay inanka maayanka ayaa iga codsaday inaan ka soo qayb galay xafladaasi waan u imi waan ka soo qayb galay Hargeysa iyo Jigjiga walaal magaalo isku dhow xuduud baa u dhaxeeya runtii laakiin walaal magaalo walaal ah ma kala maarmaan marka inanka maayanka halkaasaan istaasan ugu imi runtii waxyaalo badan oo tusaale ah ayaan doonayaa inaan siiyo oo ah sida Jigjiga loo dhiso sida wadooyinka loo dhiso sida dadku dhagaxaanta wadada ugu dhisaan sida loo dhiso drainage dadku ku qabsadaan runtii waxyaalo talooyin badan oo noocaan waan siinayaa suu magaaladan Hargeysa looga faa'iideeyo ceeb maaha in magaalo lagu daydo magaalo kale Soomaali degan tahay waa Itoobiya Soomaalida Itoobiya in lagu daydo ceeb maaha waa wanaag weeye waa sharaf weeyaan qofka hadduu ka horeeyo wax ama ku dheer yahay waa lagu daydaa dadku iskaa ku qabsay isku soo baxaan dumarku way soo baxaan lacag yar oo mushaar baa loo qoraa yar saasay ku shaqeeyaan wadooyinka dhagaxaan bay dhigayaan wadadii laami kama dhacayso laamiya la sameynayaa wadada la dhowraya wadada la ilaalinaya waa hagaag xafladaasu aad bay u dheeray dad fara badan oo iyaguna sidaas oo kale hadalo muhiim ah sheegaya jira laakiin waqtigu noo masaabix waayo waxaan jecelahay inaad insha Allah tacala aan idul qaaratan dhanka kale waxaan u gelinaa taleefanadiinii si aad maaragtay meel ku xigeenka idinku la qaybsataan 10 ka mirada barnaamijkan ka haray waa hagaag qofka hore asalaamu calaykum hello asalaamu calaykum hello hello asalaamu calaykum alaykum salaam soo dhawaal magaca magacayga Saciid walaalo joogta ya xagee joogtaa Saciid waxaan joogaa London walaalo waa gartay maxaad oranaysaa Saciid marka ya walaalo si fiican kuma maqlayo waa gartay Saciid anagu si wacan baan kuu maqlaynaa barnaamijka dabcan waa la socotay maxaad jeceshay inaad tiraahdid walaalo horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adiga iyo maayar ku xigeenkaba waan idin salaamayaa saan kuu sheegay magacaygana waxa la yidhaha Saciid Sultan Rashiid aad iyo aad baanan ugu mahadcelinayaa yacnihi sida quruxda badan ee noogu soo deeseen programkee barnaamijka universal maayar ku xigeenka iyo maayarkii Hargeysaba labadaba waxaan u rajaynayaa guul hawl fara badanna way qabteen hawluna waa u dhiman tahay insha allah tacaala ilaahay baana idinku gargaari doona halkaana kasii wada anagu qurbajoog hadaan nahayna garabkaan idin siinaynaa gacan baan idin geysanaynaa insha allah waa hagaag aad baa umahadsan tahay waa hagaag khadka xiga asalaamu calaykum
خاطك كحيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورشيخ سولو عافمات قاقة. الله يعزك عبد الحافظ آذي أزون ورحمة السلام. جزاك الله خير. وياك مقعا أذي قولا ولا المقع هو يحيى عبد القبص. واقرس يحيى حقي جوكتا ولا روحن شوقا ترملكا. أهلا وسهلا صاحب المحضر الله. ولا روحنا ورن لها عبدي عبدي أدون السلام يا محمد حاشي إلى يا شرفه هكرامييو هاسييو أقرته وأنين دان يرى وأنين إنبضان وحوي كسر دحكري دولة هوسة وأنين أقول شغله إلا أمانا نمضان وأقرته إنبضان وحوي أنا أذيع ذو أقانه وأنا شاهين شرني دلعون قرن يا يحيى عبدي قبص أها مركان قفك وحوي إن مركب ورا الوناقة قفتو سلاس مكرنا سافر منا مش كاقات قيمة هي الشرف كبن مضان يا قفك كقيمين سلاس كالقفك إن الله محد عليو والله هم بليو عيام مضان واقرتي هذا الكي يقول الروح هم كسوكو بيا ننكا وليا إلهي شرفوها كراميو هوشا هو مكرنا يسا هو قرب قلي وحوي وحلكا وحوي وانتو اسكوش راحي برك دبي وكبر يستي ما يرمي ما يركعين كون نقضي ما يركي سنة وكفر حسين هاي وفانا يو الحمد لله وما ينقي من بدن شرف بدن إلهي وحنا كبر يا أهم السرنا إلهي قارسيو تمريض الصومالي لنا مدحوين الرسمي إلهي وقد يقو رجع تام هالنين أيام بان الله لحال لاين وادني هذا اللو بهي هاي وحوي وادني هذا بدن كوجا متي وادني هذا أنا سوت تهريبين وأنا أرى الشرف كي يكرم هذا يعيش يقودن قد إحنا نقوم ذن ما يرضى هذا يفسد نغطو هذا كان لندن نغطو يمكن كل مدونة يهدي نغطو كون فايس كاي كشجينا ذا هذا وحوي الشرف تاس يكرم هذا سير كل كاسو حوري يش وحوي مر ودن كيس وحصان نغطي ودن كيس عملي مركا إستجنا مدن لي هذا يرضى مدن لي إستجنا محلي عبد عسير سو إلهي ولا نعرف شرف محمد عسير وحوي يسلا هذا الدلال يسلا كل جرب جرو وحوي إلى هنا إن بدل قوم هالنق بل يرى ما بيضت كأي يوم ما دار السماء لأنه يكشعره وما تصور ما هي هذا بابا سنة يجنا حرونا فضة إذا إلى هاي ذيك النبض كامل أو نظيف الله يد هجاء أن يحيى ذي دوما سنتهاي أن خير الله كسير كغيب قال شو هذا أن قف كلا أنسي أنت عبد العزيز كسرين السلام عليكم. السلام عليكم. هلو. هلو السلام عليكم. عليكم السلام شلون مقعد؟ السلام عليكم. هوصلك عمي هوصلك واساسا يا خير الله كسيه مقعد. هذه مقعد واحد اسماعيل. وحالك سوهم يا لندن. واقرتي محاضر الله عيد اسماعيل عاود يربى يا مقعيد واقرتي اسماعيل محاضر الله عيد وحال ادي ادو عن طريق يا ماير كبر انت ما يرتفقين خطريات سيد انت يا هاكم يوسف بوضي واقرتي وحال عن طريق وحال شخص لما يقرر يا ادو مو يرقب في اما لكن وانا انت على طول تستوى شغيله يا وحال سألوه خطر لها ها ها وحيالا أنت هاي بنيه، وين بيع حق الصاران بيعها، بقال هذا الجيزة يسوى سيستم تمييز، يقول خلاص يسقاه كذي ما تقول كذا أنت منو حقك الصار، واقف، وده بعض الحقوق ما يد ما بين كذا عشرين دولة كسر ليسا حكومته، والمدى اللي يراه والدلالة ياه، لا عند ماذا حكى حكونا وما تنتهي. Thank you. Thank you. وحنجعلها أن هديلها إلى ذو لما قفنا فرصت سيد دبنا برنامج كوسوق بجبيننا. قفكو حيا السلام عليكم. وهاي قفكو عسى إمام قليو. عبد عيس. هلاو. هلاو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله شلون والله مجا. والله محمد عمر بالله إذا أبي أتوني دي السلام يا عبد الحافظ اليوم ما يروح حيينك لبدي نبي أتوني السلام يا. وكا قاعد محمد شلون. والله ولال عبد العزيز أدن السلام يا رنتي وانين أبيات متكرة أو حوالي ودلير تتدار شيء ايوه ودن كامينتي ولكن حقيقة وان سلام يا
سلام كبعدي وحن ولا الدنيا إن هذي فكر كي يعني يركو يركو بيوه هذا شو كله يفضل بحبه وقت يضع هذه يجر دولته وسعي سمعين أيان ولا لها بنين تجدك إن أي ويرا طران تدوينها يعني ولي بدت كتن يرتا وا حقيقة كواي كسوق شو عشورت هلا انت عشورت بحسه وحويا تدك دايرتا محافسة ده وكاين يغنى وطران واقرت ادبو ما سنتا وحجر هلكا كوجوجي وقتي اي ديدي عبد العزيز سبحان الله يسلم محمد كير سودا بسم الله السلام على رسول الله اللهم وافقنا لما تحب وترضى مركه هره waxaan halkan ka salaamayaa ugu mahadnaqayaa in inantii Saciida Sultan onlay wad ku mahsan tahay waxaan ka mid ahay hablihi gaarooday xaflada si fiican u qabtay waxa kale oo bartan ka salaamayaa xaflada si fiican u qabtay fanaaniinta oo hor ka caayay ama hoggaaminaya fanaanka qarniga Sir Maxamed Umar Cabdi Ilaye iyo dhamaan dadkii la socday farxiyo fiska iyo dhamaan fanaaniinta kale Cabdi Khaliq iyo Namadi oo dhalintaan laabiba waxa kale oo halkan ka uga mahadnaqayaa ninka isaguna ka soo hadlayay jarmalka inuu ka soo hadlayo malaynaya yahya yahya oo yahya abdi kama si fiican baan u garanaya ilaahayna waan ugu mahadnaqayna ilaahayna waxaan u leenay anagana noo siyaadi walaalahayga kale ka dhimantay Soomaaliyana si in sidan waanan sii wadi doona hadii ilaahay dha waxa kale oo leeyay ninka kale ka soo hadlayay jarmalka ay isaguna yiri in waxa doonayna dhulka la isku haysto in aad aad dadka ugu ilaalisan isagana waxaan ku bal qaadanay imkana waan u yareynay aadna waan u yareynaa masuuliyiin aad u karti badan ama xilliga gudoomiyaha gudiga dhulka iyo gudida dhulka ee golaha deegaanka la doortay waa rag aad u karti badan oo shaqo badan dibina kama dhicin inta imka joogeen waxa kale oo halkan ka sheegaya in aan biyaha uuri priority-ga saara laba nambar biyaha ka imanaya magaalada Hargeysa ama sewage system-ka biyaha kor ka imanaya iyo biyaha gudaha oo bilaacday waaweyn aan barigii hore loo sameeynin waxa aanu leenahay kuwaana waa laga xiri doonaa dusha oo waxa aanu jaamacadaha iyo aanu isku wada xirnay gobolka dhan ee village-ka Cardiff caasimadooda aanu ugu tagnay ee aanu sanbaliga iyo deegaanka iyo wasiirada iyo aanu isku wada xirnay waxa ahayd sidii biyaha sanadna laga xiri lahaa biyahan oo sanad loo hagaajin lahaa iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen wax soo saarka biyaha waayo biyuhu waa nolosha aasaasiga oo meelaha biyaha aanan ka hayn ay riigag fara badan noo sii laayeen ay biyaha nooga caawin lahaayeen waxyaabaha ka wada hadalay waxa ka mid ahaa gabagabadii aanu ka wada hadalay hal waxaan leeyahay horta biyo waxaan ka wada hadalay dhammaan mas-uuliyiinta ay ku soo socdaba afar qodob baan priority-ga saareynay oo ay kow ka tahay biyaha laba demdemiska saddex caafimaadka afar waxbarashada afarta qodob waxay noo ahaayeen waxyaabaha ayaga aasaasiga waana TV wax badan kama sheegi doono laakiin waxaan halkan guntiyo gabagabadii uga mahadnaqayaa dhammaan jahliyada reer Soomaaliland ee degan waxaan leeyahay hal baan leeyahay waxa la leeyahay waddankiina albaab walba ictiraaf ku garaaca albaab walba wax qabad ku garaaca albaab walba sidii halkiina waddankiina u maleeydeen wuxuu gashan leeydeen gala waxa kana halkan uga mahadnaqayaa maamulka telefishinka Universal TV Jeneer Ahmed iyo Cabdi Xaafid iyo dhamaan inamada farsamada wada ee barnaamijkana hawl galiyay in waxa kana halkan ku gunaanadaya mahadnaqooda oo aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud iyo madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Seelici waxa kale oo ka salaamayaa dhamaan saddexda masuul ee xisbiyada qaranka oo ugu horeeyo masuulka xisbiga anigu aan ka imiyay laga soo doortay ee u cid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga wadani aan gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan iro waxaan leeyahay iyo dhamaan masuuliyiintaydan wada shaqeynaynaa golaha deegaanka oo u horeeyo duqa caasimada mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ii sahlay ii soo diray hawshan in aan bartan imaado wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh agartay aad iyo aad baa kugu mahadcelinaya waqtiga iyo invitation-kan aad qabashay aragtidan bay saxaysay thank you waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo dhamaan dadkii naga qayb qaatay intii khadka telefoonka soo gali waayeen ay ka raali ahaadaan dadkii xafladda halka ka dhacay soo qaban qaabiyay waxa ka mid ahaa Rashiid Aadan jaamac halka nala jooga Xuseen Askar halka nala jooga si lan ka dhacday Naasir Maxamed Cali oo hawl badan asagoo laftigiisu qabtay caawin studio nala joogo Saciid Xariif Diiriye iyo waliba Cismaan Xariif Diiriye ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ayaa waliba Aamino Rooble oo Marwo ah aan aad loo yaqaan London
oo xafladaas qaban qaabada iyo hawsha ku jirtay aad baan kulan ayaga lahaa kulanka maayirka la dhanday maya waxaan doonayaa inaan xafladii kuwan u kala qaybiyo ama santahay marka hawlahaas oo dhan meerku uu sheegay inaan u mahadcelinaynaa oo hameenkii hawsha intooda badan ku dhacday xaflad walba la qabtana inta badan dumarka ayay hawsha ku dhacdaa farsamada waa cabdirashiid rashka maxamed saciid asxaaf ayaa dhinaca kale naga caawinayay abuukar maxamed ayaa filinkaas noo qaaday waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan isla markaasna idiin soo saaray anigoo ah cabdixafiid maxamuud jaamac intaanu kale oo kale kulmi doono taqwada ilaahay midnimo asalaamu calaykum waraxmatullah cudurkan laleeyahay faask waxyaalaha ugu midaxay tahay qofkii intuu cunayay iyo intii ka baxaysay baa kala badan halkaas ka arkaysaa gabdhaha soomaalidu inay aad iyo aada ma arkaysaa duntooda u fiican tahay dad qiimo lena ay yihiin sababtoo kaysas badan noocaasoo kaleeta baana soo maray cunuga marka uu brij hoos lagulagaha keeno waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunugakiishanaadee wada ahaa caadi uma dhali karto waa in qaliin ay ku dhashaa laakiin dadka da-da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cudurradan galmada laiska qaadsiiyo ma arkaysaa aaa ay diido waxaa ka mid a inaysan dumarku uurka qaadinin waa wax jira.